بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ما أنت تاريخ ويتهاي أفرت بشا مي وحينا دول الدولات قلب مدو خصوص صاري حير لمبر صدح وكما عابيو قدقة قرمت كي كورتقة وحيالوين كدادتك وحينا دول الدولات قلب مدو مركو أكي دادتك إيو xaaladaha bini'aadamnimo ee kasoo kordhay deegaanada ee bacadweyne markuu arkay baahida loo qabo in si degdeg ah gurmad dhinac walba loo fidiyo dadka waxyeelada kasoo gaartay daadadka guga ee ka da'aya deegaanada galmudug markuu tixgeliyey in weli lagu guda jiro xilliga roobka guga iyo in ay soo laaban karaan fatahaado noocaas oo kale ah madaxweynuhu wuxuu xeeriyey magacaabidda guddiga ka hortagga waxyeelada daadadka oo kale ah wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada wasaaradda maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska qodobka labaad waa in guddigu si degdeg ah uga howlgalaa sidii gurmad iyo gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanka bacadweyn oo hoy iyo hantiba ku beelay roobabkii xoogaga lahaa ee halkaa ku fatahay sidoo kale ay u diyaar garoobaan sidii ka hortag loogu samayn lahaa in ay soo laabtaan xaaladaas oo kale madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay dhammaan dowladda soomaaliya hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii loogu gurman lahaa dadka reer bacadweyne iyo dhammaan dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay deegaanka galmudug xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waana saxiixa wa mahadsantahay